دولة تاليانيغا يا وحي سو سارتي تلابوين علوسو اي كو حكامينيسو ان عابوغا كورونا فيروس وكوفا فقارة دا يورو رئيس الوزارة غوسامبي كوندي ايا جلنكي دنبيا سبتدي وحا وكودا واقعي قرش دك دكا حل تيرادا وعابوغا سيكودا عايا يسارو كعضي وي قارتي سغالية تدباتن تلابوين كان يا لغسو رغي كدي مركي لبا مواضين او تالياني اهل حقيقية ينو يودن تان عابوغاني او طبان مغالو او كو يالا قبل لدا وقوي الامبري iya fento ayaa si adag waxa loo geliyay karantiil ku dhawaad 10,000 oo qof oo ku sugan magaalooyinkaasi gobolada waqooyi ayay masuuliyiintu weydiisteen in ay guryahooda soo dhaafin master conte ayaa sheegay in hadda ay mamnuuc tahay in la galo ama bas laga soo baxo deegaanada uu cudurkaasi ka dilaacay hadii aan qof la siinin ogolaansho gaar ah waxa dhamaanba la joojiyay dhaqdhaqaaqyada iyo goobaha ay dadku ku badan yihiin isugu yimaadaan sida iskuulada ciyaaraha iyo deegaanadaasi oo ay ku jiraan ciyaaro ka tirsan horyaalka talyaaniga ee loo qaban lahaa maanta waxaa booliska ama hadii loo baahdo ciidamada qalabka sida ayay tahay inay xaqiijiyaan in shuruudahaasi sida ay tahay loo fuliyo masuuliyiinta talyaaniga ayaa waxay ka cabsi qabaan in kiiskaasi cudurka lagu arkay gobolka Lambury iyo Fento ay dhaafeen habkii loo go'aamin lahaa taasi oo adkaynaysa in la xakameeyo cudurka si aad u xoog badan ayuu u faafayaa ayuu yidhi madaxa caafimaadka ee gobolka Lambury Goela Galera Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid oo telefishinka caalamiga Star TV